waa soo laabasho weyn baa ka dhacdayo warkan wuxuu soo kordhay shalay barnaamijyadii horumaba ku jirinba warkan wuxuu soo kordhay xalay wuxuu soo kordhay maqribiyadii buu yimaaday shantii galabnimo shalay buu yimaaday warka ah insidaan tababaraha soo noqonayo waanay dhacday xalay waqtigii waxa lagu dhawaaqay habeenimo ayaa lagu dhawaaqayo 7dii fiidka waa 8dii fiidnimo habeenkii xalay baa lagu dhawaaqay oo sidaan uu soo noqdayo marka sidaan Madrid buu ku soo noqday waxaana soo laabashada tanu ay tahay soo laabasho qof kasta ka yaabisay sidaankii tagay baa soo noqday dadku waa ka yaabiyeen laakiin madridistu caalamka oo dhan aad bay arka ugu faraxsan yihiin Real Madrid taageerayaashoodu dhinacyo kale kala jabeen kuwa Ronaldo ay raaceen kuwa cabsanayaan kuwa fulay bay noqdeen kuwa fagaareey ka dhunteen kuwana waa daacado Madrid u hareen laakiin kulli in sidaan uu soo noqday waa Cristiano ku soo noqday Madrid bay ka dhigan tahay Ronaldo oo ku soo noqday Madrid oo kale bay ka dhigan tahay yaani kuwii Madrid ka xanaaqay in Ronaldo laga diro xoogaa dhayd bay u noqon doontaa arikan waa dhaysa oo inuu sidaan soo noqdo wallahi Mr Bidar Qatar waa ninkan Bidar tale wallahi aan wax laga qaban karin ninkan sidaana soo laabashada sidaan horta xilliyeedku waxba ma rabi asaga Madrid wax ma filayso laakiin xagaaga dambe ninkan sidaana Real Madrid uu soo diyaarin rabo asir ninkii jiro wallahi waan wax laga qaban doonin sidaan xalay markuu soo noqday wuxuu yiri ma taqaana kooxdan Real Madrid booska ilaahid baan u celinayaa kooxdan Madrid meel ba iyadu leedahay meeshii waan dib ugu celinaya ma taqaana macnaha waa Champions League wuxuu ku leeyahay Madrid waa Champions League iska leedahay wuxuu leeyahay marka sidaan xalay balankiisu ahaa Madrid inuu booskeedii ku celinayo dadka qaar ay sidaan uu soo noqday waxay leeyihiin arma joogiyo sidaan markasta uma saarnanaysa muu joogay yiraahdeen dadka qaar oo yiraahdeen sidaan markasta kuma saarnaanaysa marbay ka imaan doonto ma joogti bay yiraahdeen laakiin sidaan xal wuxuu cadeeyay Real inuu ku celinayo booskay lahayd Real meel bay leedahay waa Champions League buu leeyahay booskeedii baan ku celinayo yaani geedka qaadqaadugiisa annaga iska leh yaani Madrid hadaan nahay Champions League baa annaga iska leh markii ugu dambeysay Madrid ka tagayay wuxuu xaaxay ku qaaday Liverpool oo dhagaha ka garaacay ninkan Master Cup wayaan maanta Master Cup ayaa u soo noqday kooxda tan ee la yiraahdo Real Madrid oo ninkan waqtigiisii horeeyay Madrid uu joogay wuxuu la qaaday 9 koob ayuu la qaaday 9 koob ayuu la qaadayo waqtigiisa wuxuu ahaa waqti aad iyo aad u qurux badan buu ahaa Madridistu uu ku raaxaystay ninkan waxaan ognahay sidaan markuu Madrid ka tagay isagoo aan weligii Champions League nag out lagu reebin buu baxay yaani asagoo 3 sano Champions League wada qaaday uu baxay laakiin tababarayaasha Madrid soo maray way ku guul dareysteen inay ay ka sameeyaan sidaan waayihiisa 97 maalmood kastaba koob uu qaaday Madrid hadda waa 97 maalmood kastaba koob ayuu qaaday marka ninka kanu nin qatar weeyaan yaa Zidane 9 koob ayuu kooxda u qaaday 97 maalmood kastana hal koob uu qaadi jiray 97 maalmood oo kastoo dhamaatan hal koob uu qaadi jiray wallahi Master Cup baa soo noqday maanta مع تشالويتشي بوفون كم أنت كبير يا ابن الصحراء يا زيد الدين زيدان يا سلام برافو ولقي مركو وحان جري عيارتوي كبير بوها لاعب أيوها وحانا وح لقى غبان كريم بوها وقت يستوبرني مدن وحو سمي وحانا إدنا تولي سمين وقت يستوبرني وحو سمي توبرك استوحان ولقي سمين كريم حتى سدح جير أو اسمعين شبلي يقول لقاضو ووح أنا وح لقى غبان كريم ووح أنا لسمين كريم ووح أنا ريحتها اللي سمين كريم اسكتنا في المال الله سمايه زيزو تاريخ وين بعمله تالله ومعانك غورة سدح سنة اسكو حكسدي شامليك عصري كان أنا وجوجنو dadku banuun isla barteen maqaar kula isla wada bartay xilligii buu magaabtaan wahayn waqtigii horaan wahayn buumada la dheeraystay Zidane waa waxaan wax laga qaban karin soo noqoshidiisu maanta qof kastay cabsi ku tahay يا الله يا الله ما الذي يحدث امامنا زيدان يسدد تطلق دور البطولة والله لما رفع رجله زيدان زيزو
nin bidaar la weeyaan waad ogtihiin dhibka laga marayo nin bidaar leh dhibka laga marayo waad wada taqaaneen oo idima sheegayo ninkanu inuu nin bidaar leh waa dhibkiis waa taqaaneen 3 sano hortii inuu Champions ku qaadanayay wuxuu 3 sano ku sameeyay Zidane 10 sano lagu ma sameyn kara Kamal Daariga wuxuu Zidane qabtay waa waxaan qofna binaadan qaban karin wuxuu Zidane sameeyay cidna weligeed ma dib uma sameyn kartaa loo malaynayaaba Zidane waqtigiisii Madrid wuxuu ahaa waqtigii adduunka ay maamuleen waqtigii Zidane wuxuu ahaa waqtigii ugu quruxda badnaa ee Madridistu ay soo qaateen Paris wuxuu yiri hadda ayaan kala kacaynaa waxa ii soo noqday tababaray ugu fiicnaa adduunkan tababaraha adduunkan ugu afiican kan ugu qatarta badan waa ii soo noqdayo haddaynu kala kacaynaa buu leeyahay master Paris xalay aad baa bariyanu farxad laga maanu arkin wajigiisa laakiin xalay soo noqoshada Zidane farxad weyn bay ka dhalaysan kar wajigiisa waqtigii Zidane Real Madrid 73 ciyaarood oo xiriir ah ayaanu gool wayn laga bilaabo April 2016 ilaa iyo September 2017 Madrid marna gool ma aynu waayin waa 73 ciyaarood oo consecutive xiriira ay gool dhalinayeen marka soo noqoshada ninka kanu qof ka xabsi ku tahay yaa ninkan waa kabiir waa ilmaha xataa waa xalisana tababarayaashan hadda Madrid soo maraya bariyaha qaarkood soo wada maray ciyaaryahanadu kama dambeeyaanba oo yacni ma basaraysan karaanba maxaa yeelay ciyaaryahanada hadda Madrid u ciyaara Zidane wuxuu ku soo dhaqaysay aan caadi ahayn Zidane waqtigiisa Warbeyla ka iskaga jiray Benzema ku jiray wax xanaaqayna ma jirin wax lagu isku dhaxwadwaday ka war hawsha dhan cid xanaaq karta ma jirtaba waxay ka hoos ciyaarayaan nin barigu ciyaartooyga marka iyagu yaryaraayeen bariga ciyaartooyga ay u sacbin jireen barigu ciyaartooygu ahaa ayagu way u sacbin jireen ixtiraam bay u hayaan weyn waana sababtii Madrid ka dhigtay in 3 sano caalamka iska xukunto maalin laweed waxa dhamaaday 10 maalmood waa 10 maalmood oo Madrid ay caalamka xukumaysay oo ay qaadayeen 3 jeer isku xiga Champions League xiriira marka waa kaayo Zidane balankiisa wuxuu xalay ahaa Madrid waxaan u celinayaa meesha iska leedo Champions League-ba waa nin qatar badan ninka kanu Zidane finaalada xariif buu ku ahaa 8 finaal uu Madrid geeyay dhamaan uu wada qaaday ka war 8 finaal weeyaan marna lagama qaadin master Zidane waqtigiisii Madrid 149 kulan buu ahaa 390 iyo 3 gool bay kooxdiisu dhalisay 104 ciyaarood bay adkaatay 29 jeer bay barajo gashay 16 jeer baa laga adkaaday 9 jeer bay koob qaadeen oo ku jiro 3 jeer Champions League La Ligue min Super Cup ilaa iyo koob kastaba marka Zidane waa Zidane waynu aragnay naguma cusba waynu naqaan waynu ognahay wuxuu yeeli karo sidaas soo noqoshadiisa xalay hadalla badan ayuu ka yiri madaxweynuhu Madrid ayaana aad u farxay haddaba intaan eegin shuruudaha Zidane soo celiyay iyo waxyaabaha uu baahan yahay in la siiyo waxaan ku sheegayaa shirkii jaraa'idada Zidane wixii xal uu kaga hadlay waxyaabaha uu ka hadlay waxa kamid ahaa qorshihiisa bari waa maanta wuxuu ka yeeli doonaa kooxda xagaaga suuqa iyo arrimo badan buu tababaru soo hadal qaaday Zidane oo soo noqday qof kasta waatay ka yaabisayo saxaafadda isagoo la hadlayay wuxuu yiri waa wax fiican inaan soo laabtay in badan maan fogeyn anigu waxaan ogahay in tani ay maalin qaas u tahay qof kastaba anigu waan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo laabtay taas oo ah wax ugu muhiimsan bari ayaan shaqada bilaabi doonaa si aan kooxdan ugu soo celiyo halka ay u qalanto isla maanta waa howlgalay aniga ma fadhi ima yaalba kooraan ka shaqagalaya wiru isla maanta waxaan kooxdan ku celinayaa booska iyadu lahayd maxay tahay waa inay dadka ugu wada sareysaa uu leeyahay waa mas'uuliyad weyn anigu waxaan ahay mid kamid ah xubnaha kooxda oo kaliya waxaan jeclahay kubadda cagta isla markaana maan ilaabin wixii aan ku soo guuleysanay laakiin sidoo kale maan ilaabin dhammaan waxyaabihii aan sida xun u samaynay anigu waxaan ogahay halka aanu joogo Zidane oo jamaahirtu ka qaraf farxinaya wuxuu yiri wax walba oo igu jira waan dul dhigi doonaa si aan kooxdan ugu dhigo mid ka sii fiican tahay waxyaabuhu way isbedeli doonaan waxay u baahan yihiin waqti laakiin taasi hadda muhiimadda ugu sareysa maaha waxaanu haysanaa 12 kulan oo noo haray
fikraduna waa inaanu xilli ciyaareedku si fiican u dhamaynaa. waxa uu sheegay in telefoonu ka soo wacay Paris. miyaan diidi karaa uu Paris hadalkiisa? Madrid oo soo wacday miyaan diidi karaa? marna ma diidi karo. waxa igu horeeya ee maskaxdaydu galay markaan telefoon aan helay oo lay weydiiyay inaan soo laabto wuxuu ahaa inaan soo laaban doono isla markaan hadda halka ayaan joogay. madaxweynuhu baa soo wacay, Madrid baa soo wacday, ma joogi karo, waan soo baxayoon imaaday ayuu leeyahay tababaruhu kan. asoo ka hadlayay arrimaha 11 kulan bay su'aal Ronaldo ku saabsan weydiiyeen oo yiraahdeen Ronaldo sama haystid maxaa dhacay sidaanow. wuxuu yiri Ronaldo kuma saabsana muhiimadda tan, waxay ku saabsan tahay 11 kulan ayaa xil ciyaareedku ii harsan. dhammaanteen waxaanu ognahay taariikhda Cristiano ee kooxdu ka sameeyay ma jiro hal qof oo weligii bedeli kara ninka ka, laakiin waxaan ka hadlayaa 11 kulan. Ronaldo waa tagay ninkaas wuxuu Ronaldo Zidane Ronaldo abaal buu hayaa. Zidane Ronaldo weligii ma ilaabi doono. Zidane wuxuu leeyahay Ronaldo warkiisa waa weyn hadda warkaas la gelin, laakiin waxaan ii sheegay Ronaldo wuxuu Madrid ka sameeyay cid weligeed ka sameyn doonto ma jirto leeyahay, laakiin 11 kulan baa hor yaalla oo aan rabaa inaan go'aan ka gaaro. Zidane ayaa iska diiday inuu wax abaal ah ku leeyahay Real Madrid. waxaanu yiri anigu ma filayo inaan wax deyn ku leeyahay Madrid, anigu waxba kooxda kuma lihi, halkan ayaan joogaa sababtoo ah aniga ayaa doonaya. 9 bilood ee ugu dambeeyay waxaan ku noolaa halkan Madrid, waxaana dabaysanayay bateriyada. hadda waxaan diyaar u ahay tartan kale oo kooxdan weyna. anigu kooxdan waan jeclahay wiri Zidane. مرفع رجله ذكرني بهدف السحر التاريخي في مرمى باير ليفركوزن في الهامبتون بارك في الكلاسيكو. يا حظك hawsha Zidane uu Madrid ka qabtay cid ma qaban karto. fiiri tababaryaashii dambeeyay 31 May 2008 Zidane baa xilka laga qaaday, yacni sayska casile uu tagay. 1 July 2008 waxa loo magacaabay laba tuugo xulka. 9 October 2008 xilka waa laga qaaday. 13 November 2008 Solari baa xilka loo dhiibay. 11 Mars 2009 xilka waa laga qaaday. 11 Mars 2009 kana waa maalin u farxad badan Madridistu waxa uu soo noqday macalinkoodii ay garanayeen ee Zidane. laakiin waxa la isweydiinayaa Kamal Daarigan Calaabugu goormee ay dhici doontaa in Zidane la yiraahdo waa tagaya oo markan uu dhigi doona Paris waan raacdaynaya. kursiga Madrid waa kululyahay sidoo uu kululyahay kan Chelsea oo kale. cid halkan lagu aamini kara ma jirto. cid kasta ay halkan soo martaa oo ay jirtay waligeed, laakiin Zidane waa soo noqday. laakiin waxa la isleeyahay goorta ay dhici doonto maalinka Zidane la ceeri doonana waanu arki doonaa. waxay ku qaadeen oo dhulka la galay Liverpool oo England ah. habeenkana Madrid waxay ku dhameysatay taariikh weyn oo aan la sameyn karin. 3 jeer Champions League qof kasta yaabay oo guryamay oo yiri wallahi kuwa meelan geyna malaha 3 sano Champions League war ma gala iyaga iska qaad war ma gala koo kala hadla wallahi wax ma ka qaban karno wallahi sax wala wallahi wax ma ma taal meesha mara waa dhacday 3 sano Champions League war ma galay kuwa waan ceebaysan wallahi ya aw maxaan haynaa 3 sano la qaaday geedkii goryan lugaha maanka goynayna wallahi waxa ka UEFA miya waxaan iyo waa isla shaqeeya waxa ka waana waaleen habeenka goryan baa ka dhacay. ma akhbari kartid 3 sano xiriir baa Champions League la qaaday wax macquul ma ahan. wadcigan aanu joogna ee Boloniga la isla bartay anu qudheeda wax ka garaac yaqaan Kamal Daar wala sidii qaar xilligan oo midkan caluuka Boloniga darbayn karo maanan cid kasta darbayn karin. war ma ahan xilligii Isbeelay ma aha waqtiga kan buu magaabta ma ahan waa xilli casri ah. 3 Champions League waa maradhac wadwad ciwooda Yurubay ee ciyaarta Madrid ay hormartay oo ay kaga hogaamisay Liverpool. We've got the option to Marcelo. Oh, and the carrier, Sainz got in. Oh no! Oh my word! Karim Benzema with a goal, and Liverpool can't believe it. What a way to go behind. maxasta goolka gool hayuuba intuu ma taqaanaa intuu qabtay ayuuba siistay. or Liverpool waxay kaaranha ilaahay amarkiiba waa habeenka la yaabay. taageerayaasha baa argu ciiraayo warna waxaan koox ma naga daay ayaga gool hayuu baasanaya. kuriiska ka habeenka la juga loo qariyo bicida maskaxdiisa isbaashi baa leeyahay. baaritaan dib loogu sameeyay waxa la ogaaday inta aan goolasha laga dhalin bay madaxa xusulka ka dhufteen. Ramos dib badna midna waajibiyay habeenka gacantu Salah ka jibiyay kana xusul bay u qariyeeno maskaxdiisa isku dhex yaacday. micnaha baaritaan dib loogu sameeyay waxa la ogaaday goolasha wuu u qaban waayay maskaxday ku dhufteen. Madrid xoog badna ilaa warniyo nimankaas waa kuwa laga yaabay. laakiin Real goolku waa soo celisay 5 waa laga celiyo goolka. Liverpool baa goolku bareejo keentay oo Mane baana goolku dhaliyay balse maxaa dhacay
master great bale ayaa dhaliyay goolkii islaabka ahaayo quruxda badnaa 2 gool madridista. Three in the box waiting for the cross, and it was Bale. Oh, what about that from Gareth Bale? Off the bench with a fabulous finish. Real Madrid 2, Liverpool 1. waxaanu ka hadlaynaa ninka maanta soo noqday wuxuu soo qabtay waa sidaan oo Madrid ku soo noqday. waxaanu dib u eegaynaa oo aanu maskaxdeena mar kale gelinayna ninka Madrid ku soo noqday inuu yahay ninkii caalamka qabsaday ee 1 maalmood adduunka iska haystay. waa kan maxaa dhacay kadib Gareth Bale ba haddana darbad kale banaanka ka gamayo boom ku siiya goolka Liverpool aan mala yaa 9kii baa lagu kala baxay ka war maxay idin keenaya meesha dadka iska celi karin 3 gool baa la geeyay. There's a shot, oh, he shot it! It's Gareth Bale again, and it's a howler from Karius. 2 goalkeeping errors tonight by Karius have cost Liverpool so dear in the Champions League final. The first goal from Bale was spectacular. The second one was so fortunate. And it's probably going to be enough now. And now Gareth Bale might be thinking about a hat-trick. He's in here, Bale. Brilliant tackle by Lovren. And they are still very much the kings of European football. kooxdii sidan oo watay Real Madrid waxay ahayd koox xataa la sii saadaalin karin Champions League qaadayso. haddaba meel xasuusataa finalka ka aanu marna ma qabin Liverpool Champions League ka qaadi kartay Real Madrid ma qabin ba 2 maalin ka hor intaan la ciyaaray finalka Champions League aan dib ku xasuusiyo saadaashan ciyaarta ka bixiyay oo ahayd in Madrid koobka ay qaadayso wuxuu waa iska cadeeyay war qoryaas ma loo istaagi kari wallahi yana Madrid loo istaagi kari 3 la san la soo dhaaf Madrid la arkay cid awood ku dhamayd oo ka qaadi karta Champions League maanu lahayn waxay ahayd Madrid hatta la iska sii saadaalin karin koobka qaadayso ka war Liverpool iyo Madrid oo Champions League ciyaarayo Liverpool koox weyna ayaad waxa sii ogtay Liverpool koobka laga qaadayo watan iri magaalku baan xaqo maradu waxay ka dhacdo. Experienced team for nights like this. Cristiano Ronaldo has scored 15 goals in the Champions League this season. It's been all about goals this season. Ronaldo. Champions League sanadkan finalka Liverpool waa laga qaadaya. hadday dhici weydo maradeeda geed ma saarna. Liverpool Champions League waa laga qaadaya hadday dhici weyso Maxamed Qadar cimaamad ma lahan. Liverpool Champions League waa laga qaadaya finalka hadday dhici weyso maradeedu waa dhacday. ninku waa maral la yahay iska dhaxata waa dhacday maradeedu. midda kale magaalo xaqiiqdu ku saabsana malaha waan caajisay oo doob badan ay ku tashanaya. finalki hadda doob badan ay ku tashanaya waxay lahayn finalka doob ya gurigiisa xaqi kare waa lagu daalahay. doob ya gurigiisa xaqa inta suraalo ku tuura inta xaqiro inta caaga yaalo inta caag sadexla ku tuuran inta surwaala ku tuuran inta buuma ku tuuran adduunka doob gurigiisa hagaajiskiisa ugu dhib badan. habeenkii hadda Bayern Munchen doob badan ay booteenay waxay lahayn ilaahow Bayern Munchen may soo baxday lahayn Maxamed Qadar anaga guriga ku xaqira yiraahdeen hadday dhacdo finalka Champions League in laga qaado Real Madrid horta maradu waa dhacday kow sidoo kale waxaan kugu darayaa finalkaas haddii ay Real Madrid laga qaado waxaan kugu darayaa doob mahana doob yaala gurigooda aan xaqayo doobka bariyahan alxaqiya guriga yaa ana xaqaya finalka doob iska dhaaf ebel badhigu kugu haykaase subaxii markaad bixaysa wadaad khajaf siinaysa ebel khajafta iska dhaaf ana toos kugu waxayna waan arki doontaan insha Allah finalka Champions League waxaan saadaalinayaa in Real Madrid ay qaadi doonto. Real Madrid baa qaadayso geedkaas maya waa dhihi doontaan Maxamed Qadar anigu finalkan sama finalkii baan in Real Madrid nimankan dhan waa sameynaysa war Bayern ma ahane Bayern yaala nimankan wax kama qaban karaan
war nimankan toroba calafwa war yaa fiiri niman xilli xun rigooro loo dhigayo niman halka penalty-ga imaanaya aan xataa hadda Marcelo ma la weyd rigooro gacanta kaga dhacday wuxuu yiri ka waran baa rigooro maan wahayn rigooro aheed uu yiri baa ma sheegi karin haye ninka xataa hadda duu rigoorada gacanta u dhicistaan laga dhigi karin geedkaas waa galbaday kale war kuguma daalinayo Champions League waa Madridoobay haddaysan dhicin mardeedu geed ma saarno tigaasay soo martay ka warhay adduunku waa ka adduun Madrid lagu leeyahay todoba maalmood Champions League wax kasta looga reebay waqtigaas soo martay ka waran oo aadan maskaxda marna gelin karin kuwa in koob laga qaadi karo sidaan baa ka dhigay maanta sawa soo noqday haddaba shuruuruhu sidaan uu ku soo noqday waxa kamid ah Arsenal wuxuu dalbadayaa Barcelona adiga la waaye Barca sidaan wuxuu dalbaday hadii lagu sheega saakay adhab iska yaababa والله وعي وريا سيدانو ورنيو نويمو مرضى نوعلي نيمر ميكيني وكو إيمانا ياي حقاقة دنبه نيمر بان ربا نيمر ميكيني حقاقة دنبه نيمر ميكيني كرتا ورواكو كيني إيجمو بالي إيجمو وكو كيني يا تلافي قودن سيدان مركلي إيه سيدانو محاكو قود دعي متكلان ربا آنيقا إيه هادر محاكو سبيني ناهي إمبابا نوار ربا إسلا حقاقة دنبه أستغنى ربا نيمر إمبابا هلسان نسكروا ديمشا أرسدان لي بدنا هاي وان كو يلا إيمو مايا عنق أنا يجعل باجرة سدانية هازاد هلا كينا كحد يسونا وروال هو كيني يا لي سدح من حاجة قدام بالك كينيا هازاد نيمار إمبابي سدح هذا إسلدي دونتا نيمار إيه هازاد أفكار إمبابي وحكى له ورسك دريابة هل كيف بيزي والله عمود وانين أضيع كاد بالك كينيا بالنا وقت جاي ماشى عدسيجا وين سدان كوي ماذا واقع باريس wuxuu wacad ku maray in aqwal buu siin doono sidaan si xaga dambe soo dhiso sidaan ilgishan maxaa kamid ah ma taqaana hadda waxaan ka hadlayaa 12 kulan ii dhiman arimaha suuqa dib hay ugu yaalaan marka Real ninka kan wala ag yaalay siinayaan marka Barcelona adiga waa Dijon maana Dijon yaala soo gado hadda isa soo adkay Barca bidarlo soo noqday balaayadiis waa soo wataa waliba dhaqaale badan baa loo ballan qaaday waliba hatta wuxuu rabaa sidaan Modric iyo mataqaana Bale kale inuu lacag ku helo lacagaasna meesha la sii geliyo kulankiisa ugu horeeyay sidaan wuxuu qaaday tababar u noqon doona Celta Vigo markay la ciyaarayaan toddobaadka soo aadan marka sidaan waxa loo ballan qaaday saddexda nin ee weyn kooxda loo keeni doono oo loo dhisi doono marka ciyaarad malaynaysan soo noqoshada ninka kan hadalkiisana wuxuu ahaa Real waxaan ku celinayaa booska ilaahad oo ah dadka inay u wada sareyso meesha ugu sareysa baan geynayaa ayuu yiri Master Sidaan xalay